qodob koowaad waa warqaddii senatorkii uga horreeyey uu sheegay ee ka soo baxday magaada kismaayo ee loogu magacaabay maamul gobolka gado la yihaahdo taas inaan laba kalmidood ka irhahdaan rabaa ee gobolka gado ama jubbaland marka la yidhaahdo jubbaland shantii sano u dambeysay siduu senatorkaba sheegahayay laba garab bay kala ahayd garab gado joogo iyo garab kismaayo joogo oo weliba haddii la kala sifeeyo garab siddeed degmo joogo iyo garab laba degma joogo waxaan la yaabanahay garabkii kismaayo joogay ee axmed maxamed islaam uu hogaaminahayey wuxuu ugu waashay sanadkan waliba sbesl hantii sano oo hore oo mxua dawlada hore e joogtay mubuu isku waali jirinbo laakiin sanadkan haatan madaxweynaha soomaaliya uu joogo wuxuu gado ugu waashayaan ort w las weydiiye ah maxaa yeeley gado waxay u jirtaa kismaayo han bqokilomitr waxaa ka sokeeyo

dhabar jibin iyo xagildaacin oo ugu tala galay ahayd hor iyo horaan hor iyo horaan warqaddii habeen hore uu soo saaray waxay ka walax tahay dhabar jibintii kawaarij lagu la dagalamaylaha mid ka mid a weeye tusaale yar baan instirinah madaxweynaha jamhuuiyada wuxuu ku dhawaaqay in shabaab lala dagaalamo oo ciidamada la abaabulo oo shacabka la abaabulo oo qori iyo kajaf la qaato baar dheeraa la tegey rag siyaasiyiin ah sanatarro xildhibaano baardheere tageen

warqadii marki lasoo saaray waradii wiftada ahayd oo ada senatark u sheegay iyo araxi alama daa meshalahado dolow habeenkina warqaddi baa soo baxday subna qarba lea mes l dowow waad ogtihiin waa xuduuddii etobia ku taalaa weligeed qara kama dhicin intaas ayadaa oo somaalia dagalka ka socday qara kama dhicin waradii habeen ore lasoo saaray iyo araxi waa isla sodeen

waan gelaynaa soomaali heshiis ah oo dunidu eshiisaan ka sameyneynaa anaa dhex fadhiisanaya madaxweyneha anuo madaxweyneha hax fadhiisanayaa anaa geda soo warsanaya waxay abtoo dhib ah anaa war soo celinhayo masaajidkuu ka istaagay wuxuu yidi kuma rabo kuma rabee leedahay kuma rabo kuma rabe leedahay macnaheedu waxaa weye axmed gedalgaa ma rabo

bulshada soomaaliyeed gaar ahaan bulshada reer jubbaland meella joogto way isku tashatay bisha sidedeed markai la gaaro way isu imaaneysaa way tashanaysaa madaxweyne dooranaysaa guddi bay dhisanaysaa doorashaay gelaysaa madaxweyne dooranaysaa macdalaahi reer jubbaland waxay ka fikirayaan inay isu imaadaan oo madaxweyne ay doortaan axmedmadoone wxuu ka fikrahayaa inuu warad soo qoro wareegto ah oo wareegtaduu so qora may t mshi moba laga rabe macnaheedu waxaa weeye isku dir iyo dagaal iyo mataaanaa dadkii mu aaa ay u biyeen horgal a uby kima lasanood joogey oo kale inu soo degsado ambaahe iyo maa iyo waiirkwaraaintayale insoo eiyayadaamaa wasoo oaoo maloo hbm lgsoo oraoo sa haso ay iaa a asoi wabaaabe waaan abenaa laba qodob weye